warmurtiyad kooban ayaa laga soo saaray shir muhiim ah oo gaar ah oo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Waxaana shirka aad loogu lafaguray soo afjaridda khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada. Arrimaha shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah in bisha saddexaad ee sanadkan shir kale oo muhiim ah oo arrimaha lagu soo afjaro lagu yeesho isla magaalada Garoowe. Cabdishakuur Cigale ayaa inoo faahfaahinaya. Shirkii wadatashiga ahaa ee ka socday magaalada Garoowe, kuwaasoo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada dalka, oo ku soo idlaaday isfaham iyo in laga wada shaqeeyo danta guud. Kulamadani ayaa waxaa lagu lafuguray hagaajinta xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoona diiradda lagu saaray sidii looga gudbi lahaa kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya labada dhinac, waxaana la isku raacay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa kulamada miridhalka ah ee maalmahan nooga socday Garoowe. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxdii ka qayb qaadatay, biseylka ay muujiyeen iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inaan hore u dhaqaajino geedi socodka dowladnimada Soomaaliya oo u baahan midnimo, wadatashi, istutanaazul iyo wax wada qabsi, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa intii uu kulanka socday soo jeediyey in shirkan shirka xiga ay marti geliso magaalada Garoowe bisha Maarso ee sanadkan si loo dardargeliyo howlaha hortabinta u leh dowladda dhisidda Soomaaliya, isagoo uu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland sida wanaagsan oo uu uga qayb qaatay qabsoomidda iyo martigelinta shirkani. Waxa uuna dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta kulamo gooni gooni ah la yeeshay Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland, isaga oona ku ammaanay kaalinta duubabka dhaqanka Puntland ay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo xoojinta dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa inta uu Garoowe ku sugan yahay waxa uu kulamo la yeelanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland si uu uga dhageysto aragtidooda talooyinka ku aadan dib u dhiska dalka iyo in dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed loo sameeyo. Cabdishakuur Faarax Igale, wararka RTN, magaalada Nairobi.